guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta soo gaaray gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray mashaariicaha dawladdu ka hirgelisay gobolka Gabiley sanadkii 2020 ilaa 2021. Guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ugu horeeyay xarunta gobolka Badhasaabka gobolka Gabiley kulan kula qaatay ayaa ka waramay ujeedada socdaalkooda ay ku yimaadeen gobolka. Gudoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo ka warbixiyay ujeedada safarkooda ayaa sheegay in ay kormeer iyo dabagal ku sameynayaan mashaariicii miisaaniyadda qaranka ku jiray sanadkii 2020 iyo 2021 sidoo hadalka u dhigay. ujeedka socdaalkaygu waxa weeye kalfadhiga labaad ee golaha lafur marka kalfadhiga ajendaha golaha waxaa ku jirta qodobada ugu horeeya waxaa kamid xisaab xidhka 2020 ee qaranka. xisaab xidhka markaa waxaa ku jiray mashaariico badan oo laga fuliyay sida dhaqanka iyo sharciga uu yahay. xisaab xidh marka golaha wakiilada la horgeeyo dood baa ka bilaabmata mashaariicaha kol haddii xildhibaanada golaha wakiiladu constituency kala gaara laga soo doortay ayna saameynayso mashaariicdani in mashaariicihii aanu soo aragnay xildhibaan cusub baan nahay oo aanay waxa weeye qarankana aanu hoosaasin nafaha iyagana aanu been u sheegin xildhibaanada aanu gafka gelin oo aanu horkeenin waxaanu arag ayaa ay noqotay isu soo taabsi marka waa sharcigiisa hada muhiimaduna waxa weeye kol haddii dawladdii lagaga qaaday miisaaniyaddii qaranka laga maalgeliyay mashaariicdan in dawladdiina lacagtii ka baxday deegaankiina aanay gaadhin haddii deegaankii gaadhayna contractorkii iyo qaabkii loogu talagalay inuu dhismahaasi u fulo. Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa guddiga ku soo dhaweeyay gobolka. Jamhuuriyadda Somaliland golaha wakiilada cusub waxaan leeyahay markooda ku soo dhawaada gobolka Gabiley aanu ognahayba dawr la helay tala la helay baa la yiri socotada iyada warantay sida ugu waramay xildhibaanku oo ku mahadsantiin waan idinka mahadcelinaa insha Allah waana surasaana gobolkan ku soo dhawaada xilli jiilaal lagu jira oo runtii jilaalku uu si yar kulaanaya oo hadda waxa moodaa biyaha in aad loo isticmaalayo oo waqtigan uu yahay waqtigii ilaahay oo runtii Ethiopia xad buu leeyahay wax dhibaato hadda aan halka ku qabnaana aan wanaagii nabadgelyahay ma jirto. dhinaca kale guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa u gudbay magaala ganacsiyada Wajaale ee gobolka Gabiley halkaas oo ay kormeer ku soo mareen mashaariicii 2020 iyo 2021 miisaaniyadda qaranka ugu jiray ee dawladdu ka hirgelisay waxaana sidoo kale ay kula la qaateen gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. mashaariicdii horumarineed ku jirtay miisaaniyaddii 2020 oo hadda lagu soo diray xisaab xidhkii maadaama xisaab xidhkii 2020 uu golaha hor yaalo safarkaygu wuxuu daaranaa in aanu soo eegno soo taabano mashaariicda horumarineed ee 2020 miisaaniyadda laga dhisay inay sideedii u horgashay. tan beesadkan loo jaro kala badh lagu jaro Gabiley loo jaro qayb ma leedika siyaa ka degmahan waa run oo degmo ganacsi infrastructure degmadu maadaama dhaqaalihii dalku halkan u yaalo inaad wax ka qabataan oo aad lacagta qaranka wax laga qabto maashuurteedu ku yar maxaa jiray maxaa wax lagu qabaa infrastructure. xildhibaan Maxamed waa su'aal wanaagsan runtii degmada infrastructure in wax laga qabto waxa ku xidhan tahay markasta wax la qabanaya xajmiga powerka awood u leeyahay dhaqaalaha degmada soo galaya customka halka kala bayd horta wixii mafaca iyo kama aragno tan percentage ka wax nagaga soo noqda ma jiro gaadiidkaasi uu na dhaafaawn jid la sameeyo annaka ku dib qabna oo la naga xisaabtamaya xashiishku maanu ka aragnaa customka wax nagaga soo noqda haddii aanu customka wax ka heli lahayn degmadayda ka muuqan lahayn. Sakariya Nuux Ibrahim CBA TV gobolka Gabiley.